مرحتان دلچراي وديار عدوكيس مرحتان دلچراي حل دول سارنداديا مرحتان دلچراي وديار عدوكيس مرحتان دلچراي حل دول سارنداديا دول أهان أفريكان حقود أدونيا دو أهان سومالي بان شرف كود ديريا يبو سعود قميستان قاشان كأو ضروريا يبو سعود قميستان قاشان كأو ضروريا آني قود دقال ما يدول كيغا حما وديدان أولي بين كدير ريا أكو داد بيقيقو anigo dagalamaya dulkayaga gaudidan o libin kudiriraya akuda tobigigo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka daljir oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya barnaamijku waxa uu kaga imaanayaa magaalada Beledweyne anigu Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa idin soo siin doona waxaan todobaadkan barnaamijka ku wareysan doonaa tali ku xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle General Saalax Yaquub oo aanu markaas ka wareysan doono howlaha shaqo ee muddooyinka soo dhaafay ka waday magaalada Beledweyne gaar ahaan si gaar waxaan ka wareysan doonaa gobolkan Hiiraan iyo guutadanka koolgasha iyo howlaha shaqo oo ay ka qabteen oo la dagaalanka Alshabaab ugu horeeyso iyo koortaga qaadka bilicda xerada guutada shanaad ee magaalada tan Beledweyne ugu horeyn generaalka ayaan soo dhaweynay ugu horeyn general Saalax ku soo dhawow warbaahinta qaranka iyo barnaamijka Daljir aad iyo aad mahadsan tahay sida aad ka warqabtaan qaybta 72aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka howlgashaa aag ballaaran Shabeellada dhexe iyo gobolka Hiiraan waa labada gobol oo markii la fiiriyo Soomaaliya labada gobol ugu waaweyn waxay dabada la gashaa badda xeebta Cadale ilaa iyo Libi Hiiraan oo aanu muxuu ahaay dhusumareeb aanu daris kalana intaas ayay ka howlgashaa waa aag ballaaran Hiiraan bilahan u dambeeyey anigaa joogay ka horna taliyaha qaybtaa joogay dib u laabtay dhinaca Cadale iyo aaggaas uu ka howlgalayay anigana dhinaca Hiiraan aan ka howlgalayay laba shaqo isbarbar socotayaa jirta tirakoob ciidanka dhexdiisa ah oo la tirakoobayo oo lagu saxayo ciidanka askari walbaba positionka uu joogo si loo ogaado oo ka howlgalayo iyo in xuquuqda uu leeyahay uu si sax u helo waxaad ka warqabtaan markii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaharka gacanta laga siinayay waxaa la amray talis ahaan loo amray in biometric la mariyo akoon loo sameeyo askariga wixiisa toos ay ugu dhacaan taasi waxay fududeysay tirakoobka iyo xuquuqda askariga uu leeyahay uu sax u helayo iyo askariga positionka uu ku sugan yahay in la helo oo aynay waxaa la bixinaya aanay been noqon lacagta akoonka ku dhacaysa askariga waa la yaqaanaa positionka uu joogo iyo meeshuu ka howlgalayo ma dhintii ma nool yahay ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo taasi waa lagu guuleystay qaybtii u dambeysay aniga hadda inta aan joogayay lagu marsiiyey guutadan halka degan waa la dhammaystiray arrinkaas maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa la og yahay tira walba iyo positionka ay ku sugan tahay iyo tirada saxda ah muxuu ahay ciidanka wax la hayo waa taasi waa lagu guuleystay dhinaca howlgallada haddii aan soo laabto aniga markaan halkaan imid waxaan ka howlgaliyoon tagay meesha la yiraahdo Maxaas Maxaas tira shabaab aan isku helnay ilaa iyo 12 ayaan halkaa kaga dilin annagana 3 askari ayaa nagaga dhimatay
waa soo laabanay waxaan soo galay meesha la yiraahdo balad weyne dhinaca xuduudda feerfeera xoogaa shaqaaqo ku salaysan qabaa'ilada ay shaqaaqo ka dhacday oo dad lagu dilay waa tagnay waxaa meesha ay ka dhaceenna waxay ahayd xuduudda dhexdeeda oo annaga aan leenahay waa iska aragnay maamulka iyo federaalka etoobiya waa iska aragnay waxaan la sii socodsiinay dowladda soomaaliya wadahadallaan halkaa ku galnay waxaan soo xirnay xuduuddii fureed ee laiska soo galayo dadka shacabka lagu dhexlaynay arrinkaasna waa ku guulaysanay waxaan ku tagnay halkaas wafdi ballaaran oo barasaabkii gobolka uu ka mid yahay oo anigoo qaybta muxuu ahaa 72-aad ka socdo iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo dowladda federaalkaba aan meeshaas muxuu ahay kula kulanay dowladda federaalka etoobiya iyo maamulkeedaba waxaan hoosta ka xariiqnay inay dibdaba xuduudda ugu soo xadgudbin gudaheedana ay wax ku dilin xuduuddooda ay ku ekaadaan arrinkaasna waa ku guulaysanay haddana waa ka ballansannahay wixii dhimi waa dhammaystiraynaa haddii alla idmo waxaa kale intoo howlgal uu ka dhacay meesha la yidhaahdo ceel cali sida aad ka warqabtaan qaybta 72-aad waxay howlgelisaa oo gacan siisaa ciidama macaawisle ah oo deegaanada u dhashay howlgalaa ka dhacay ceel cali nin amiir oo shabaab ina waa lagu dilay mar kale haddana howlgal uu ka dhacay nin kalentoo amiir iyo staafkiisiyaa lagu dilay annagana halkaanaan ka gurmanay annagoo nimankaa macaawisladu halkaa kaka howlgalay rabna inaan badbaadinno jidkaana loo galay dagaal xunaa dhacay al-shabaab ilaa 11 kaleentaanu kaga dilnay maydkoodina waxaan keennay balad weyne hubna waa ka furanay guulahaasna saasaan u gaarnay waxaa haddana yimid oo ay qaybta howlgal ballaaran ka samaysay sidaad ogtihiinba waxaa dhacay cuduro dilaacay oo adduunka o dhan ku faafay COVID-19 cudurkaas sida aad ogtihiin annaga xuduud ballaarinaan etoobiya la leenahay waxaa ka soo gala qaadka qaadka waxyaabaha fidnada ah oo cudurrada faafiyo ka mid yahay maamulka gobolka iyo hay-adaha nabadgelyada dhammaan shiraan isugu yeernay waa fadhiisanay qaabkii loo joojin lahay qaadkaas oo magaalada ku socdo magaalada baladweyne webiyaa soo gala bari ay qoraxsin ay u kala qaybsan tahay barina waa ka soo galaa qoraxsinna waa ka soo galaa xuduudaha uu ka yimaadana waxaa ka mid ah feerfeer oo xuduud ballaaran ah oo furan oo uu ka yimaada qaadka dhinaca farlibaaxna waa ka yimaadaa labada meeloodba howlgallaan ka samaynay maalin dhaweed waxaan tagnay feerfeerna waa tagnay farlibaaxna waa tagnay qaad badan oo kontorbaan ahoo soo gudbaayana waa qabanay waana gudnay haddana hawshii waa socotaa si wanaagsanay u socotaa waxaad moodaa qaadkii markaa in hadda magaalada baladweyne uusan soo gelin oo laga adkaado goobaha xuduudada dhinaca galbeedko kale xagee dejiseen ciidamada dhinaca galbeedka sideedaba wuxuu ku yimaadaa jidkan feerfeer uu ku yimaadaa qaadka oo qoraxsinka ah jidkaa waxaan samaynay ciidamada ana hadda kuu sheegayo macaawisleyda ahaa oo ciidanka la howlgalo ayaa feerfeer degan waxay degan yihiin farlibaax halkaas iigaa ka howlgalo qaadkana joojiyo gubo haddii ay wax ka soo fakadaanna waxay lasoo xiriiraan ciidanka qaybta 72-aad guutada 5-aad oo baladweyne degan oo saraakiisheeda telefoon ay ka hayaan ay lasoo xiriiraan qaadkii soo fakaday iyo jidkii uu soo marayay kadibna ciidanaa loo dhigaa waa la qabtaa sida maalin dhaweedba jiinka hoosuu ku yimid farmajabaale meel duleedkeeda ha lagu qabto laguna gubi aad iyo aadaa loogu guulaystay arrinkaas hawshaasna ilaa aan bahalkaasi ka cirhibtirna fidnada ah insha allah haddii ilaahay idmo hawshaas waa soconaysaa ma joogsan doonto sidoo kaleente annaga markaan howlgallada inta aan ka wadnana dhinaca cadale meesha la yidhaahdo shabeellada dhexe ilaa xaaji cali qaybta howlgallaay ka waday oo taliyaha qaybta halkaas ku maqnaa
oo isagana hawlgal ballaaran ka waday shalaydan hadda ugu dabeeyse qaadka soo galo dhinaca cadalo xeebta lagu keeno taliyaha qaybta wuxuu qabtay doontii lagu keenay waa la wareegay doontii qaadka keentay waa soo qabtay waa la wareegay qaadkina waa la soo qabtay oo dhammaan booliiska iyo hay'adaha kale amnigu ugu yeeray halkaasaa lagu gubay qaadkii oo dhan doon dhan oo qaad oo xamar ku socotay marka qaybta saasay u howlgashaa taliyaha qaybtana xagga uu ka wado anna intaan ka wado dagaalka guud ee shabaab laga wada ama shabeelaha dhexe ama hiireen ama deegaanada hirshabeelle adiga inta aad joogtay howlgal ayaa jiray oo ka samaysay inta u dhexaysa farlibaax iyo beledweyne maadaama shabaabkii ka soo carariyay koonfurta soomaaliya oo deegaanadan soo gelayay oo soo marmar kadib soo imaanayay howlgalkaasi maxaa khasaaro ku gaarsiiseen cadowga khasaaro badanaan ku gaarsiinay al-shabaab horto hadda awood culus oo wada socoto oo meel maraysa ma jirto waa shan lix toddoba wax saas ahay u maraan ceel cali howlgalkii aan ka samaynay xoogaa is uruursadeen oo ay rabeen nimankaasi kulley ciidanka xoogga dalka soomaaliya toos uma weeraeri karaan oo ay isku dayeen oo ay rabeen inay kaga faa'iidaystaan macaawisleydii dhibaataysay inay ka argutaan tan annaga aan ka gaarni waayo oo ilaa iyo kow iyo tobanka nin aan kaga dilnay oo aan meydkooda keennay hubna aan kaga furanay wixii ka dambeeyey nin iyo laba meel socdo ma ogay hadda shabaab uruursan oo howlgalaayo ma jiro degmooyinka kale gobolka oo ciidamadu ay ku sugan yihiin iyagana ma howlgalaan waa howlgalaan maxaasaa laga howlgalaa buluburtaa laga howlgalaa jallaqsiyaa laga howlgalaa waxaa kaleentood og tihiin maalin dhoweed dhibaatada soomaalidu dhibaato badanaa ku habsatay al-shabaab kaliya ma ahin waxa dagaalamaya shacabka soomaaliyeeda xataa dagaalamo oo qabiil qabiil isu dagaalo maalin dhoweed dagaalaa ka dhacay meesha la yidhaahdo guriceel meel u dhow oy qabaa'ilada dad isaga dileen iyadana aan u dirnay qaybta kow iyo labaatanaad iyo annagoo toddoba iyo labaatanaad ah dadka isdagaalayna labada deegaan ay u kala dhasheen waxaan ku guulaysannay inaan dagaalkii joojinno diyadiina u kala qaadno heshiisiinno waxaan isugu geennay meesha la yidhaahdo matabaan oo aan kusoo heshiisiinay oo diyadii aan ugu kala qaadnay lagu daawoobay ilaa iyo haddeer shacabkii dagaalamay xilligaas waa isdhex degaana hadda waa wada daaqaano xilli roobaadkan hadda waa wada degayiin wax dhibaato oo dambo ka dhacay malaha dhinaca kaleeto waxaa jira cudur layidhaha coronavirus oo dunida faraba aan ku hayay maanta dadna la ildaran yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama soomaalida boqolkiiba toddobaatan ay dhallinyaro ay yihiin sida la sheego dhallinyaro maadaama u badan yihiin ciidanka cudurkaas qaab nooce iskaga wacyigelisaan ka ciidan ahaan maadaama guutooyin fara badan oo qaybta ay ka howlgalaan deegaanada aad ciidamada ka howlgalaan aad iyo aad aad mahadsan tahay horta ciidanka xoogga dalka soomaaliya sidiisaba wacyigelintiisa waa joogto maaha mid mar ay wax dhacaan kaliya la wacyigeliyay dhaqanka askariga ay ka mid tahay yacni subax kasta in la wacyigeliyo wax loo sheego waxyaalaha xun iyo dhaqanka xun laga waaniyo waxa fiicanna lagu tarbiyeeyo askariga isagaaba iska diyaarsanba iyagoo hadda waxaad og tahay maanta soomaaliya qaadka dhibaatada mukhaadaraadkan qaadka uu ka mid yahay dhibaato badan ay ku haayeen dhallinyarta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan kuwa maanta dadka wacyigelinaayo oo hormuudka u ah waxyaalaha xunka in ay la dagaalamaan dadka ka wacyigeliyaan ka waaniyaan kana qabtaan waxa hormuudka ka ah waa dhallinyaradii ciidanka xoogga dalka soomaaliya sidooday bisiga hanuunsan yihiin sidooday u wacyigelisan yihiin iyagaaba dadku wacyigeliyo ma u baahna in la wacyigeliyo waa diyaarsan yihiin haddii aan kusoo laabto gudaha taliska guutada shanaad qaybta labaatan iyo toddobaad ee xoogga dalka soomaaliyeed waxaa ka socda horumar ballaaran beerihii ayaa ku yaalla hadda mar aan saan soo dhex marin waxaa arkay saytuunkii liintii oo baxay aad iyo aad aad mahadsan tahay aad iyo aad aad mahadsan tahay annaga kuma ekaana difaaca dalka keliya xoogga dalka soomaaliyeed difaaca dalka keliya kuma eko
حوق دلك الصومالي دلك هو دفاعه دتك هو أوجرجارة حد أختي هنا أيام ويد ببحر مركي بحر قايبته من شهر كذي أنا جرتيهن هالكام بلد وين أكن أن شعب الصومالي كتاعين وحن كقايب قادنا هور مركي دلك وحن مركاتك هو بيرتا ما أنت صور ده مرتين أو سيتون له لين له وحول بيكوي لي هور مركي دلك أنا إنا كقايب قادنا أن ديار الله قعنا إن دلك كدفاع إنه قعنا أن دلك كهرو مرنه قعنا أمد أن كبت بعد إنه لبعت ذي تمار أن كل قيسن. وده مهم أيه جهت الله ميجا حرير سا مقالين كبلعد ما مغضش إلا بلدويني وده أنا وده ذي قيبته إدغني ما حد يجي خوش هسه وده لا لما رن مدشين سنة. السلا هاد أدوكتهين ودوين كجوهر فيدو إلى يحمر وضد إسكو حرته وفرته. حدوقتين إني أمي سوم حتى إمري وياي. قايبت تضوي إلا بعتناد إيدون أمي سوم نكاشنين. أي جد كصورتي. وحن كدقني قلمو. وحن دقني ماليرة هذا آيل كجيلو. وحن دقني ماليرة راحوي. أنت صورن أيانو دقني وجد كي حتى أمي سوم راشين كإلي سومري ويسو قاديد كي أنت دد مزولين كل ما تلقيه. waxaan ku guuleysay nijidka inaan furno waxaan ogtihiin ninka ugu khatarsana oo qaraaxyada sameen jiray oo muhandiska ahaa oo macallinka u ahaa al shabaab geed korkiis isagoo saaran inaan soo qabanay ku dilin isagoo geed dul saaran qaraaxyadiisa wato inaan geedka dushiisa ugu tagno ku dilin marka aan leenahay al shabaab waa dhabad geedaha ku hoos jiraan waxyaalaha sa markaatu ah jidkaas hadda maanta waa furan yahay labor waa kan hiiraan waxaan hadda u nimid ayay ka mid tahay sanadkan cusub meelo badan waa ka howlgalni waa ka furan yahay oo jalaxsi ee bolobarta inta u dhaxaysa hadda waa furan tahay baladweyn ee bolobarta inta u dhaxaysana waa hadda la furaa insha Allah horena waa u marnay haddana waa mareyna waxa kale oo ogtiin jidkaas inay furan yihiin taliyaha qaybta ee taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaalida cadalo intii soo tageen ajalaxsiin cadale iyo dhulka Soomaariyon diyaarad la socon cadale intay ku soo baxeen oo xeebta ah badda intay ku soo baxeen ajalaxsiin midan ciidamada military Soomaaliya maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale hadii dadka u fafaysay ciidamada kale intorto ciidan walba waajib u leeyahay ciidamada xogta dalka Soomaaliya ciidamada kale waxay kaga duwan yihiin waajibaad u gaar ah jira waajibaadka u gaarka waxa waa dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan waajibka labaadna waxay leeyihiin dhamaan ciidamada oo dhan for example ciidanka booliska wuxuu leeyahay nabadgelyada gudaha waa kala qayb qaadana nabad sugida waxay leedahay nabadgelyada gudaha iyo xuraanta waa kala qayb qaadana waxaan kaga duwanahay marka hawshaasi difaaca guud oo qaranka noo gaarka ah iyo diinta iyo dalka iyo dadka in la difaacno gaarka ah hadana dhamaan ciidamada howlgalada ay galaan iyo shaqooyinka ay qabtaan aan la qabanna waxa kale oo kaga sii duwanahay anaga siinbiri shacabkan ku dhex jirna dhibaatoodan ka warqabna dhibaatadan la qaybsana hadana horumarinta dalka hadii meel la dhisaayo hadii beer la abuurayo hadii muxuu ahaa ziraac la soo saaray waxa ka qayb qaadanaho beerahan aad arkaysan ba sameeyin waa gartay in dabcan xarada sidoo kale wax ka muuqda isma aad xoogan oo ciidanka degan yihiin ayaa idinka saaciyay aad iyo aad maasan tahay waxaan horta mahad u celinaa ciidanka hiil walaal ee reer Jabuuti ee system mandate amisom inta ku yimid laakiin aniga hadda ma dhihi karo amisom waay ma dhihi karo waxaan dhihi karaa ciidan Soomaaliyeed waa ciidanka hiil walaal ee reer Jabuuti iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaybtan 72-aad oo guutada shanaad mishaarkooda lagu dhisay xeradan hadda inta leegood arkaysa isbitaalka ku yeelo weyn oo caalami ah oo mukayfida iyo daawada ay ku jiraan ciilkaas la qoday haamkaas biyaha la saaray oo aragtay guriyahan iyo xafiisadan iyo waxaan oo dhan meeshaan shacab aad deganaayo laga saaray garoon ay ahayd shacabku wuxuu guri u kulahay waa la burburiyay waa la dumiyay iyadoo garoon uu ciidanka soo dagay ciidanka hiil walaal iyo ciidankan guutada shanaad oo qaybta 72-aad ka tirsan ayaa waxay iska kaashadeen
إن حرداسي حوجودو يمالكو ذا يكون إنسان. هيل ولا لو حي نقصيان قعن آد يآد وين. وحرداسي يعني أسكرت مشارك إيقادنا يعني أنت إسكجران حردو لو لسان. وحي نقال قيب قاتل فتيجي إيو لسمي حري فوندياشي واحد لساي لقا حكا سوقالا كان عيد كان أيو. آد يآدان هيل ولا لغمهد علنينا وحا أي نوقبتين وحن ليه كرناس وصومالي معها أيضا أجنبه هنو يمد معه. طبعا وحجره اذا ما اسكاش اللي هي سدا اذا ما لو يقن معوسليد كل قلب ديغانده غودان هرشبيله هدي هاله شبيله دخه هدي هاله هيران اذا بلاس شعبك الشباب دباته اي كو هيين ودل قاده واي هوب قو قاته لا دغلم ايمانتا كلنت لا ياسيسان عيدن كاسي وا عيدن انغا نوغو مهمسن حقيقه دنا ان مخو اهي غان سار في عن لينهي او هول غلو waayo deegaanadii ay u dhasheen ayay joogaan ay ka howlgalaan jiidadkii ay yaqaaneen cadugu meeshu ku dhumanayay yaqaaneen sirtii ay helayaan habeenimo ay guureynayaan gaadiil ay sameeynayaan laba laba iyo saddex saddex ay u baxayaan markii awood culuso shabaab ay arkaan anaga inuu soo wargelinaa gacan siin anaga waxaan gacan ku siinaa oo aan ka taageernaa dhinaca rasaasta rasaastan siinaa markay culays dareemaan waa u gurmanaa dhaawacyadoodu hadday dhimasho jirto hadday rasaas ka go'do sidaasan ku taakulaynaan ku howlgelinaa qaabka lagu qarameyn karo dawladda nidaam iyo jadwal loogu talagalay jira nidaamka iyo jadwalka waa process hadda socdo waay hadda annaga ka qayb ahaan ciidan macaawisleyo waxa jira Haaji Cali aan saldhig ugu dhigin dul badan ay ka howlgalaan waxa jira ciidan hiiraan ka howlgalo dhinaca barigan waa ka howlgalaan oo inta u dhaxayso meesha la yiraahdo meeshan balad weyn iyo inta u dhaxayso boulevard waa ka howlgalaan hadda intana ilaa iyo maxaas ay jiraan ciidankaasi ma aha ciidan meel degan oo ciidan ahaan u urursan maaha waa ciidan firirsan oo mid walbaba basishaka u joog waajibaadkiisa ka fuliyay waxaa jira ciidan kaleeto macaawis leeyahay oo degan meesha leeya farlibaaxo ayaan dhawayd xataa dagaal uu ku qabsadood ogtihiin ilaa iyo ceel cali dhulkaas ay saa u howlgalaan kuwa kale waxaa jira dhinaca muxuu ahaay walaweyn xigta degan oo iyagana dhinacan u soo howlgalo oo ayaan dhimaan meesha la yiraahdo Gambool iyo Goobaan iyo shabaab iyo kullay marka ciidanka macaawisleyda kuwa jalaqsi ka howlgala jiro ciidanka macaawisleyda deegaanka ayuu ku fiirqsan yahay ayna ka howlgalaan anagana qaabkaas aan ku taakulayna hadda shacabka fiiri shacabka anaga mararka qaarkood markaan howlgalka aadeen oo aan kasoo laabano howlgalka shacabka inay wax iska bedeleen waxaan ku garanaa waxaan u nimaadnaa biyo qabow oo naloo sii qasay oo shacabka noogu tala galeen oo noo diyaarsay magaalada markaan soo marayno waxaan aragnaa gabdha alaalaasay iyo shacab noola tumaay waqti hore soo xusuusnay aniga xeradan lama galay waxaan joogay 73-74 tareerina samayn jirin shacabka caleema qoyan markaan kasoo laabano shacabka caleema qoyan iyagoo jidka la taagan aan soo mari jirin ifafaaliya hadda ii muuqdo markii hore shabaabka duu inta jooga xataa anaga xog kama heli jirin inaan ka dul dhacno mooga hadda si dhib yaraan ku helnaa waxaas waa shacabka siday noola shaqeeyaan iyo kalsoonida ay haystaan waa marka shacabka annagana inuu ilaahayna garasiyo inaan shacabkayna kalsooni ka kasbanno waana ka kasbanaynaa shacabkana waxaan ugu mahadnaqaa sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen waxay ku xiroobi karaan waa iyaga iyo ciidamadooda oo isku xirmo wada shaqeeya saasay cadowgu ugu xoroobi karaa waana u mahadnaqaa sidii noola shaqeeyeen aad iyo aad aad mahadsantiin kooxda al-shabaab waxay yaraaday awooddoodii tani markii qaybtan aadka loo shaqo geliyay arrimahaas maxaa sabab u ahaa waxaa sabab u ah al-shabaab sida aad ka warqabtaan dhanka ciidanka xoog dal dhan walba u howlgalay waxaad ogtihiin meeshii ukumakooda ay yeeleen oo ugu dareed oo dalxiise ka sameysteen oo jannaale in lagala wareego bo'aala hadda in wax yar loo jiro oo waxaan macno lahayn loo jiro al-shabaab markaay isu gurman waayeen oo dhan walba weerar loogu qaaday
iyaga yaa isku dhac ka yimid haddana dhexdoodii oo isdagaalay qabiil qabiil ay kula baxeen asbuucyadan ama bilahan nagu soo socda hadda waxaan rajaynaynaa dad badan oo al-shabaab ihi inay isu soo dhiibi doonaan u dhihi doonaan war yaan isu dhiibnaa haddaba waa diyaar oo qaar ah haddaba rasayskooda uu socdo is dhiibi rabo marka al-shabaab hadda kadib soomaaliya dhibaato ku hayn doona ma jiri doono waqtigooda waa dhammaaday daacish maya daacish mar ay saameyn ku yeelan tageen khadkaay ka baxeen hadda waxay ka dambeeyane mar ay waxay ka aas aasmeen meel jallaqsi iyo bulibarti iyo baledweynahan u dhexayso mar ma xusuusataan lagu dili jiray 21 amiir duqayn maha weerar inta laga qaaday oo ay isla socdeen ciidamada amisom iyo guutadan oo lagu laayay shabaab badan soona luuqu jeelow markaasaa 4 xabo ku dhex jirteen ay ku dhimatay oo meesha ku dhuumanaysa marka daacish al-shabaabna dagaalaa kala dhexeeya dowladdana dagaalaa kala dhexeeya maalay ku noolaadaan suurtogal ma noqonayso marka hadda kadibna annagaanba ogolaanayna mucaaradda boo aas aasmo ciidanka xoog dalka soomaaliyeed ma ogolaan doono haddii ilaahay idmo mudane taliya anagoo gabagabadii barnaamijka soo gaarnay al-shabaab iyo daacish waa laba kooxood oo urdimeed dadka soomaaliyeedna dhaca dila handada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed daatii maxay u kala duwan yihiin kartay annaga horta waxay noogu kala duwan yihiin ma jiro cadow waa cadow tan kale iyaga urur diimeedka dantay ku kala duwan yihiin mabaadi'da waa isaga mid iyo qaabkay u dhaqmaan calayhi salaatu wasalaam dadkii nabiga uu sheegay oo la yidhi muxuu ahaa halala dagaalamo ninkay dilaana waa ahlujanna ninka dilina waa ahlujanna ay ka mid yihiin waxay ku kala duwan yihiin dantay ku kala duwan yihiin diiniyan iyo ficiladooda waa isku mid wax ay kala duwan yihiin guulihii aad ka gaarteen sanadkii tegey 2019 guulihii aad ka gaarteen labadoodaba haddii aad barnaamij ku soo gabagabayso waxaan ka gaarnay guulo badan dhinaca xeebta ee shabeellada dhexe iyo dhinaca kore qoraxsinka waxaad ogtihiin in shabaab aan ku laaynay meesha la yidhaahdo xawaadle oo webiga jiinkiisa oo ilaa iyo 22 aan kaga dilin basra meesha la yidhaahdo ilaa iyo 7 amiir iyo shabaab gaaraya 15 ayaa loogu dilay waxaad ogtihiin inta u dhexayso balcad iyo qalimo in ninkan hadda sheegayay injineerku ahaa qaraxyada qaabilsanaa inaan ku dilin 12 kaleentana waa kaga dilin meeshaan kaga dilin dhinaca shabeellada dhexe waxaa kuu soo haray dhinaca hiiraan hiiraan maalin dhoweed waa kuwii halkan aan laaynayo 12 aan kaga dilinay hubna aan kaga furanay waxaa kaleento oo meesha u dhexayso inta u dhexayso baledweyne iyo maxaas meel u dhexaysana ay geli jireenna waa tii intaanu qoryo busuukiyaal iyo aan kaga furannay iyagana aan kusoo laaynay oo meydkooda la keenay jallaqsi iyo bolobarti intuu dhexayso hal maalina waxaan kaga dilinay 3 amiir meesha la yidhaha buurweyn iyo 15 kaleenta meesha la yidhaahdo baynaaf iyo bulburti intuu u dhexayso 3 amiir oo aan dilnay amiir lagu soo bedelayaa nolol ku qabanay waa xiran yahay hadda bulburti ku xiran yahay waa la xukuman yahay maxkamadaha xukunta marka dilaa lagu xukumay weli lama toogan rumaan waa waxaan ka gaarnay guulo aad iyo aad u badan waxaad ogtihiin inaan habeen weerarnay ciidanka buluburto degan meesha la yidhaaha dabadey oo u jirta buluburto 30 kilomitr in 3 nin oo shabaabi lagaga dili
iyaga dhaxdoodii oo isu gurmanayna inay isku dhacayno 22 iska dileen isla sanadkii tagay marka guulahaasi intaa kaliya kuma soo koobi karno hadii ilaahay raad guulo kale intoo ka waaweyn waa gaari doonaa ilaa dalka aan ka xureynana intaan noolnahay shaqadu saaran isoconaysa hadii ilaahay aad iyo aad ma sanad janaal salax mar kale aad iyo aad daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka daljir todobaadkan barnaamijka waxa uu iga imaanayay magaalada tambaledweyne ee gobolka hiiraan waxaanu ku wareysanaynay tali ku-xigeenka qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal saalax yaquub waxaana ka wareysanaynay howlgalladii u dambeeyey iyo shaqooyinka ciidanka ay qabteen dabcan barnaamijka anigu cabdishakuur ayaa idinla socodsiinaya taliyahana aad iyo aad u mahadcelinayaa tani kulantan dambe isbuucyada soo socda iyo mowduuc ka xiisa badan mowduuca toddobaadkan oo ahaa qaybta 27-aad sida ay nabad mar haddaan dal jirahay u diyaara cadowgiis mar haddaan dal jirahay xil dul saaran daadiya mar haddaan dal jirahay u diyaara cadowgiis mar haddaan dal jirahay xil dul saaran daadiya dul ahaan afrikaan xaqooda u doonaya doc ahaan soomaali baan sharafkooda dayraya dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libin ku diriraya haku daata dhiigaygu anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libin ku diriraya haku daato dhiigaygu